السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وولاشين ايان لول محايد الله اصحاب تجنلك وكحرن سورة دوادة عاو حايدين ورما ودين وضا برمامج او غهد لايو ورق سوماليا تدو الى يراهدو محايد الله وحبادنا ان سو تاقيري لكن اذن كان دول قادة عاو ان شاء الله انك سوصيد الدمر قايدين جفي دول اذن كان او جفي لكن اذن كان دليلي يرا ليدين دليلي ناروا انا اذن شاقو lama hadlaa yani ragga maaragtay nolosha ka dhacay iyo ragga maaragtay aanan maaragtay maxaa dhaa iyo xisaabsaneyno dhanka ma hadlaa waxaan ka hadlayaa wiilasha reeraha la oreerku reerahooda dhaqanaayo oo guryooda haysto iyo kuwa guurka ka xumaaday wiilal fiican ay jiro ayagana guurka ka xumaaday kuwaasaan la hadlayaa oo ugu horeeyo qof wiilka aan iqabo kuwa ila dhashay kuwa adeerada ah kuwa abtiyaasha kulli ragga soomaaliyeed oo dhan aan la hadlayaa haddee wiilalow idinku waxaan ilagu dhaliilahay wiilasha soomaalida inaad furayaashii dumarkiina aad ku furan laheedeen inaad aqoonin inta ugu badan wiil kasta ma haysto furaha uu ku furan lahaa gurigiisa guri marka imaaneys waxay u baahan furaha ku furato naagtaadana waa saasoo kale waxay u baahan tahay furaha aad ku furtid qof kasta waa inuu yaqaano biin lambarka uu ku furan karo xaaskiisa hadduuse aqoonin maaragtay dhibka badanayo wiilasha soomaaliyeedna sida ugu badan ma yaqaaniin waa idinlii sabraa laakiin ma taqaaniin furayaasha lagu furto dumarka haddaa taqaaniinna maasha allah waxba maba halaabi lahayn waxaan laisku dhaafay wiil walba wiilka uu ka yaqaano furaha uu ku furo xaaskiisa wuu ka fiican yahay maasha allah wuu ka xasiloon yahay gurigiisa wuu ka degan yahay ninkasta waa inuu yaqaano xaaskiisa furaha uu ku furo maan taqaanaa meerka ee maarta caadiga tahay markay xanaaqsan tahay mar kale waa inuu kala yaqaanaa laakiin wiilishiin inta ugu badan waxaan ilagu arkay waxaaba tiin horta niman ad adag niman ad adag war waxaa idin la isoo jiljilciya nimankiina soomaalida maarata isoo jiljilciya oo wiil walba wiilku gabadhiisa uga jilicsan yahay maarata nin walba ninka uu naagtiisa uga jilicsan yahay waa ninkaas nimanku wax dhaafsan yahay nin kasta oo gabadha uu qabo u jiljilcisanaado oo hadal naxariis la dhaho oo maasha allah annaga dumar haddaan nahay maasha allah ammaanta aada u jecelna in nala ammaano naloo naxariisto dumarka xoolo iyo lacag iyo waxaas ma u fiiriyaanbo saa u malaynaysiin xaajada meesha ka raadinaysiin ma jirto xoolo iyo lacag iyo waxaas ma fiiriyaan dumarka waxay jecelna in loo naxariisto in la ammaano hadda gabdhaha gabar ina ammaantiin ku qasbayhiin maalintaa dhalateen dumara idin dhale dumara idin soo hayay markaa yareedeen waa soo socoteen gabara nala dhahaynaa walaalka dharku dhaqna cuntada u kari waa soo socota haddana gabar reer dhaleena lagu sii tana haddana xalee dharka iira cuntada ii kari kan ii sameynaasa iyo noloshaadibo way soo bilaabat ilaa ay dhammaanaysa naagle ku tiirsan tahay marka saas hadday tahay waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid qofkan aada guriga kula joogto oo kulano waxay kaaga baahan tahay ammaan naxariis ma fahmta iyo inaad dabacsanaan ay kaa aragto qofda dabacsan inaad tahay oo nin aad adag oo qalif aa noqon horta qalif waa aad adagtiin nimankiin waana qalafsantiin haba ugu horeeya kan guriga ii joogay waana lii sabrooya sabarka inaad garatiin waaye qalafsanaanta inaad joojisiin waaye waa inaad jilec softi waa inaad iskasoo dhigtiin ma fahmta waxaawaa rida gurigaada joogta sida loo maala daa ka sabeysayaa kuu maala qof kuu maalaysa mala rida gurigaada joogta sida loo maala inaad taqaanidba furaha guriga iyo sida lagu furana inaad taqaanid waxyaalo yaryar oo basiid ah oo macno lahayn aa gurihii idinkaga dumooyaan oo dhib idinkuga imaanayaan yaa naag oo maana wiifta oo meelaha iska imaata idin imaanaysa gurigi reerka dhana iskugu keentire maarata cidda dhan ku kala kacee intaasna aad maxaa suubine markaas naagtas inay kusoo gashay raadi gabadhaan si adiga gacanta uu dhigi laheyd qoftaas iyada aa u kala fogeyn laheyd horta naagta aqli lahayn lee lagu diraa tan aqligale gurigeeda maba lagu diree isku day naagtaansaa uga dabareebi lahayd falankeeda gal nin raw ilaahay kaa dhigay wuxuu adi ilaahay boqol kaaga dhigay uu gabadhana konton oga dhigay waa wax meesha ku jiro haddana markaas si u fiirso gabdhaha moodaha inay iyaga boqolkii noqdeen ee raggana kontan ay yihiin ha iska dhigina waxay ahayn mas-uuliyadiinina ha siinina gabdhaha mas-uuliyad idinka aad leedihiin gabdhaha u dhiibina marka hore idinka u dhiibtiin markii banaankan idin soo istaajiyeen waxbaa sheegaysiin mas-uuliyadiina qaata
guryaha madaxweyneyaala ka tihiin gabdhahan haysal wasaare ka yihiin marka mas-uuliyad ood idinka leedihin haddayacina oo gabdhahan laba mas-uuliyadood ay iyaga lahayn marka hore idinka si easy ha ku siilina ma fahmta mas-uuliyaddaada inta lagaa qaadaa dhan ha sugin nin kasta hadda waxaa arkaysaa mas-uuliyad waa laga wada qaado guryaha way iska wada joogaan waxay u joogaan mataqaan marka saas iska dhaafa mas-uulkiina waa inaa ahaatiin guriga madaxweynaha ka tihin waa inaa ka ahaatiin furahiina waa inaa taqaaniin gurigiina qolkiina meel walba waxaa ku furinaysiin maskaxda gabadhaa qabta qalbigeeda furaha ku furayso waa inaa taqaani haddaada aqoonin maxaa lagu suubina gabadhan waaba xirantaas katuuro waay qadhab yaa fura yaa kuu fura ii sheeg maantana marna abtigad wac marna adeerkad wac marna adeeraha wac marna abtiyaasha wac marna islaamaha dariska ha imaadaan aakhirka waa lagu kala tagaa wax islaan ah oo afkeeda garanaya maanta because adiga af garanaya oo furaheeda hay oo furaheeda gacanta ku hayo guri maanta dhan furihiisa lala maqan yaa fura haddii laiskugu imaado wax kasta hadday dhacaan oo laiskugu imaado cid bini aadan oo gurigaas furi karta male oo adig ka ahayn saas inaa u fahamtiin waay intaa meel fadhiisatiin inaa saa u fahamtiin waay dadki waa waasheen culimmadii waa waasheen eheladii waala guryihii iyo reerihii way isku dhacayaan dad islaameeda loogu yara kaalay gartaan galaan lahaan dadku way ku wareereen guri furihiisa dhumaan leh kaalay fura ma furi karaan haddii gurigan hala jabiyeen waxaa waaya khasaare weyna imaanaa oo furitaankii kala tegi imaanaa gurigii haafta furihiisi adaa haysid furihiisi meeshuu kaaga jiro intaa fariisatid koobsha qaarkoodna iyagoo og ay furaynnba gurigaas iyaga laftigood mixnad ayma qaarkoodna maba garanayaanba maba kasaayan furihii jaabka ugu jira maba og inuu uu jiro gurigaa in la furuu rabaa furihiisi adaa haysatid haafta intaa meel fadhiisid koobsha ama koobka fehe soo qaadid oo fikirtid gurigaa maxaa ku fura inaa dhahdid oo gurigan wax aad ku furi lahayd aad keentid gabdhaha markii lasoo galay waxaan jecelnaa anaga in nala ammaano shaqadii aan sii qabo nalagu ammaano ilmihii aan sii helo nalagu ammaano ma fahmid laakiin hirikirikirikirikiri waa iska soo orda guriga iska soo gala cunto maxaa karsu kuwa qaarna maba imaanayan niman guryahooda kusoo harsanayna jir oo hadda corona viruska uu guryaha kusoo aruuriyay oo guryahooda soo fadhiisanayn oo islaamahooda waqti la qaata lagala-ay oo la fariista lagala-ay islaamihii waxay warka ogiin male ilmo warma ku og way wareegi wayaan maanta dhan iigan marka waxaa idin leeyahay wiilish ragga soomaaliyeed been idiima sheega madaxa korkiisa ii saaran tihiin yaa aabo idhal iyo walaalo ila dhasheen waa jeclahay maasha allah saa u jeclahay a wiilish soomaaliyeed oo dhanna u jeclahay kuwa xun waxaan leeyay allah soo hadeeyo laakiin waxaa idin leeyahay oo idin faraaya wiil kasta furaha gurigiisa uu ku furanayo bliis kii haystana gurigiisa tartiib ha furto sababteeda dadkan guryaha loogu yeeraayo qaarna waa dad maasha allah ilaahay dartiis markii loo yeero arrimaha u galaan qaarna waa masiibooyin lasoo diray oo guryaha loosoo diray oo saa u kale shaydaamiinta la sheega guryaha loosoo diray oo wareega guryaha ay dumiyaan reere isku sii diraan marka adoo qofna u yeeranaynin qofna aadan waxba u sheegeyn furihii adaa haysatid gurigaan lagu furi lahaa wixii lagu xalin lahaa adaa haysatid islaanta hadday kacsantaha wixii lagu damin lahaa adaa haysatid ma fahmtid haafta intaa meel fadhiisatid inaad fikirtid oo wax walba adi aa xali sidaa lagaa rabaa insha allah intaasa idinkugu soo koobayaa janalka igala socotaana waa janalka ayaanluul janalka commentiga iyo liketa share intaba yaa laga iloobin waxaan idin leeyahay gabdhaha horena u sheega iyo wiilasha intaas oo qof wax alla waxaan soo dhigo waa ogaan dad badan aa nabi ku ahayn waxaan soo dhigo laakiin wax alla waxaan soo dhigo gabdhaha iyo wiilasha intay waxaasoo dada kasoo dhex baxaan ee commentiga iisoo qoraan wallaahi been idinma sheega meel weyna iiga taaliin idimana iloosani aad aadin kaga mahad celinaya dad maxaa tihiin maasha allah aan soo koobi karin sababteeta qalbigiinaa ka hadasheen dad qalbi fiicanaa tihiin sababteeta waxaasoo dad intaa kasoo dhex baxdiin baa commenti waxyaalaha aan soo dhigo aa iigu soo qortiin sababteeta commentiga waa qofka waxa dhiirigeliya qofka waxa dhiirigeli oo wax ku qabta markaan commentiyadiina arko markaan saakaca aan wax qabta wax soo geliya soo farista ah hadla sababteeta commentiga waa qofka waxa dhiirigeliyo maasha allah
waxaan idin leeyahay dadka kalena saasoo kalena kusoo dayatiin aan idinka rajaynaa insha allah. intaa youtube ka imaatiin aa iska daawatiin, waa laga fiicayna iska tagtiin, sheer garay barnaamijka life tan saara idinka. hadday waxba idihin ana agteeda wax ka tahay walaalahay commentiga soo saarana mar walba ku celina, mar labaad mar saddexaad agteeda qiimo weynaa ka leedihin, mana soo koobi karo farxadda aa markasta isiisaan markaa commentiyadiin aan arko. waan idinkaga wada mahadcelinaya anoo magacdiin kul inta kusoo koobi karin insha allah. dadka igu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada janalka, subscribe-ka saara, gambaleelka furta si aa u aragtaan waxyaalaha ay soo gelisa ayaa luul. wiilashan waxaan leeyahay haddee furayaashay qofku ka lumayn haraadiyo, waxaa idin leeyahay qof kasta furihiis haraadsado. marka insha allahu tacaala sasaa noo ballan ah waxaawaa barnaamijyada wiilashan oo intaas kuba eg kuwa kalaa soo wada hadduu ilaahay yiraahdo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.